halkani oo ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka awdal waxana kulankan loo qabtay maamulayaasha dugsiyada dawladda iyo sidoo kale kormeerayaasha ayaa kulankan lagu sheegay inuu ku saabsan yahay habka hoggaaminta maamulka iyo dabagalka dugsiyadaasi kulankan ayaa waxa soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka awdal waxana ka soo qayb galay furitaanka kulankaasi maamulka gobolka awdal ka degmada boorama masuuliyiinta kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka awdal professor J.K. Ismaan gudoomiye wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka awdal iyo aadan faarax maxamuud gudoomiye kuxigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka awdal iyo xubno ku haleey maamulayaasha kormeerayaasha kulankan loo qabtay ayaa waxa yidhaahdeen taako ay bisha 24 November 2019 halkan waxa isugu yimiday oo ujeedkeenu uu yahay maamulayaasha iyo kormeerayaasha degmada boorama inaan halkan ka furno saaka ku saabsan maaraynta iyo maamulka dugsiyada iyo dabagalkooda yani maamulayaasha oo ka qayb galayaan maamulayaasha iyo kormeerayaasha labaduba labaduna saan wada ognahay kormeeruhuna maamulo kama maarmo maamuluna kormeeraba kama maarmo xaqiiqatan waxaan isleeyahay waa aad baa loogu baahnaa waxaan rajaynayaa insha Allah isbeddel badanna inay noo keeni doonaan hadday kormeerka tahay iyo hadday maamulaha tahayba waa loo baahnaa had iyo jeerna maxay ahayday walaashan wax cusubuna ha sugina intiina badani ee hore uga soo qayb gali jirtay waa wixii aad arki jirteen laakiin waa maxay ahayday waa isbaraarujin oo dib aan la isugu wacyigelinayaa kulankan oo daaran afar ujeedo maa loogu talagalay kulankan waxa weeyaan kow inaynu hoggaanka ama hoggaamiyaha qaabkeeba iskuulka loo hoggaaminayaa ama waxaaada iskuul leadershipkii waxaa kaloo idna miimay maamulkii oo kale ama managementkii oo maamulkii oo dhammaantii naga wada dhaxaysa ma ahaadaan kormeerka ama dugsiyada ahaadaan waxay idna halkan xataa ku jirta wax la dhaahdo inaan curriculum management ama manhajka iyo macalinka maamulaha laftigiisa looga baahan yahay inuu de macalinku halku manhajka maraya qaabku wax ugu dhigaya iyo dabagalka dugsiyada supervisionkiya marka halka waxaynu maanta ku wada fadhinaa waa maamulayaashii iyo kormeerkii iyo wasaaraddii waxaynu gacanta ku haynaa ubadkii mustaqbalka dalkan waxa oo laynagu aaminay waxay nooga baahan tahay inaan daacadnimo markaa ugu shaqeyno waxay nooga baahan tahay inaynu tamarteena gelino oo inaynu hakran duqa degmada boorama saleebaan xasan xaddi xogayaha gobolka mustafa duuduu oo iyagna kulankaasi ugu dambeyntii kale ayaa bogaadiyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka awdal kulamada noocan oo kale waxay kor u qaadayaan in oy baraarujinayaan wixii naga qabyoobay inaynu dhammaystirano haddii tiim week lagu wada shaqeeyaan runtu waxumay noqonaysaa in halkii laynaga rabay aynu soo gaadhno hadduu ilaahay dhaahdo afartaa maalmoodna waxay noqon doontaa kulley inaad rika dib u xasuusin inay noqoto oo wixii aad soo qabsoomay even xataa waxaa soo riis garanaysaan in caqabadaha idin hortaagan professor J.K. iyo ku-xigeenkiisa iyo tiimka la shaqeynaya oo uga mahadnaqayna runtii haddaanu nahay maamulka gobolka waxaa noo sharafa maanta inaan idinkala soo qayb galno barnaamijkan ee loo qabanayo maamulka dugsiyada iyo kormeerayaasha runtii maanta waxbarasho cusub lama furayo waa la xasuusinayaa in badan baa qur-aanka kariimka markaad akhriso waxaad arkaysaa wadakir fa ina dhikraa tanfacu lmu'miniin yacni waxa weeye bar lama odhan fahansii lama odhan waxa la yidhaha xasuusi waan ku faraxsannahay anigoo ka wakiila barasaabka gobolka awdal kulankan socon doona muddada 4 maalmood ee loo qabtay maamulayaasha dugsiyada dawladda iyo kormeerayaasha ayaa noqon doona mid aqoontooda maamul kor loogu sii qaado maxamed xasan ismaashe bere wararka telefishinka ariel magaalada boorama